أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. إخواني الكرام، والله نداونا يا الله يوم هذا علينا تبارك وتعالى إن سوق جارسيي كبقبدي وحوية بشر رمضان إذا وحويان حبين وحويان يقول له بين أي نور لابنت إن شاء الله تعالى وحين كوكب قبين دونا دروس تانية رمضانية أحكام تعيد يعيد إيو وحويان سيد اللو عيديو بين كوكب قبين دونا إن شاء الله تعالى أحكام تعيد وحويان لبا حلقين ونقدمتها وحين قادم دونا إن شاء الله تعالى حلقة كواد إن شاء الله تعالى كلمة إلى لح قضب بين التلمام الدولة إن شاء الله لح ذا قضب وحي كلمة قضونا إن شاء الله تكواد وحويان سذاب وحويان عيد كسونا نسا سذاب عيد كسونا نسا طلبات وحويان بشارة لحديث الرسول صلى الله عليه وسلم من صام شهر رمضان طلبات تسدحات وحويان بيش عيدة حقونا هان شرعيو وحي نقدونتو قور ما لجي إن شاء الله تعالى ينكوال مريدونا إيا حكمة لوجي دي وحي نراعين دونا حدائي كل مان وحويان مالين جمعاء مالين تي عيدة مالين جمعاء حدائي كل مان سيدا يمنك وحويان أي كسي ساعته سيدا ونقونا إيا حقونا هان شرعا لبدا صلادود إيا لبدا عيدود أي كل مين qodobka xigga wuxuu noo noqon doonaa insha Allah ta'ala xugunahan sharcan maxay tahay ciida xugunahan sharcan al ahkam al khamsa waajib haram sunna mubaah karaaya waxa loo yaqaan al ahkam al khamsa xaqiiqa galisaa waxaan ku soo xiri doonaa wax weeyaan takbiiraadka ciida la qaadayo waxa sugan iyo waxan sugnayn beeno tilmaami doonaa insha Allah waxaan ku bilaabayna qodobka koowaad oo ah عيد سلبي كسرنا نسا عيد وحي كسرنا نسا واحد وينسد النبي وعدي عليه الصلاة والسلام لبقى ضم ميت كم يدون بكسرنا نسا تكواد واحد ويان إن بشي الأركو أو إن أركت داس الواحد ويان إن غطى أركت الله هو أول سواح قيجي طلبات واحد ويان إن بشي الأدم يسترو صدن كعشو إن لبوحيو لبقى سميت كم يدي أيال وسو بكريا وحانا ودليل يا حديث كابن عمر في الصحيحين وحول النبي عليه الصلاة والسلام إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فافطروا فإن غم عليكم فاقدروا له وزاد البخاري رواية له فاكملوا العدة 30 وحول النبي عليه الصلاة والسلام حديث بش على ركتان صوما وواحد كسنتان أركتي وإذا رأيتموه فافطروا حداد أركتان وحويان أفرة oo waxa weeyaan waxaan ku afuraysan aragti fayn qum maaleekum hadiin laga qariyo oo daruuri wax la mid ah isu gudbaan oo deena bishii la arki waayo faqdiru lahu u qadara bimaana waxa weeyaan sadanka cashar dhameystir weeyaan sida waxa weeyaan imaam bukhari riwaayo uu soo warinayo waxa weeyo tilmaamayso oo wuxuu ku siyaadiyay fakmilu al-iddata 30 yawman waxa dhameystirtaan tirada oo waxa ka dhigtaan waxa weeyaan sadan cashar marka waxa weeyaan hadii bishii la arki waayo waxa ino furan waxa weeyaan in sadanka casho ay bisha ku dhamaato waxa weeyaan in la buuxiyo la dhameystiro sadanka hadii uu dhamaado maalinta ku xigta in ay ciid tahay taa shaki ma lahan qodobkaasi waxa weeyaan intayna ka gudbin waxa weeyaan waxa kala sunnaa yahay hadii bisha la arki waxa weeyaan sida xadiidka Talxata ibn Ubaydillah uu soo warinayo al-Imaam at-Tirmidhi ayaa xadiidka soo saaray waxa la sunnaa waxa weeyaan bisha Ramadaan iyo bilaha kale oo dhan bil wali markay dhalato in qofka uu duceysto ونبي عليه الصلاة والسلام مركي بش بلدلته ودعي سنجري ووحي أرنج النبي عليه الصلاة والسلام اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله هلال رشد وخير وحي أرنج النبي عليه الصلاة والسلام اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان الله بش وحاد نغو بلسا أو نغو دلسا بالأمن إنغو نبت قليه سنة والإيمان إنغو إيمان هي سنة الله رميسا
والسلامة والإسلام إن أيوة النبضون أو إسلام أنا وحويان دين إسلام كان هيستا هيست هيست أنا وحويان الله ينور لي أنت أكدي بشيء يقول له دجرو حورين جرى ربي وربك الله بلا أذى يعني وحويان ربي غير هو الله هلال رشد وخير وحين الله كرجينا إن النقط وحويان بلا وهنونه أو خير سيدته أنت سبحانك رب حنا قدو كلوات قدو ككوات بينك رب حنا قدو كلوات وحنا نقدونا بشارة لحديث الرسول صلى الله عليه وسلم هدي وحويان قفك وحويان بشر رمضان ودم عطه وحاب بالعمل وحويان نورش يسيهرة قصة لسنة وحويان إن مالنتي وحيسك عن عنه أي أوب بالعمل يصير سيد حديث كمال البخاري وحويان وسوري من حديث أبي هريرة وحولين عليه الصلاة والسلام للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه للصائم فرحتان قفك الصوم الله بفرح ضد بلي فرح هذا كواد الوضع فرح ضد وكفر حيوم فرح فرح هذا كواد وحويان إذا أفطر فرح بفطره هديه أفره أو بشيء كذا ماته وحكفر حيا وحويان أفر كيساس ما دام واجب الله وسوقتي واجب كاس وكذا عي فرح بيطهي طلبات وحويان وإذا لقي ربه فرح بصومه هدي ربي ولا كل من وحويان كلن كاس ما أنت قيام وحويان هدي ولا كل منه كلن كربي ولا كل من وحويان وحكفر حيا صومك وصوم صومين هل كأوحين وجود بين القدو كلبات وحين وجود بين القدو كاستحاض وآه هدي أي كل من لبم على الموت وآه لو لو عيد هدي كل من عيد ويجا جمعة عيد عيد الفطر قام عيد الأضحى لكن يمكن وحويان وحين وصف فول وحويان عيد وينيد عيد الفطر يتي ويجا جمعة وهدي جمعة وحويان أي سنة وحويان إلا عيد ما كوحويان لبدا عيد سيل وجمعية عمر وحي ليين صدح قول بكتلة لبدا مع الموت مركي كل ما سلاد اللي تكني قولك كواد وحو التلمامية وحويان لبدا عيد إلا جمعية عيد وحويان عيد الفطر إلا تكني تجمعان إلا تكني وقولك كواد ويان قولك لبدا وحو التلمامية أي علماء وحويان أي كوكا أركتدويين وحويان عيد عيد الفطر جاي أمبارة إيمانية عيد جمعة وحوي وحلا قصة محيا ضدك مي كي ما ذا مي كسر قلا وحويان سيد مقالة كي مي أيا لقصة محيا سيد وحويان وقت النبي صلى الله عليه وسلم وقت عثمان ضدك أهل العوالي لو يقيني مقالة دبده كي ما انشري يجوا وحويان مركي عيد ذكرت كذان وحلا رنج الرخصة ستان أو وحويان واسكن قن كريسان marka qolka la wuxuu tilmaamaya waxa laga fudeyay oo tilmaamaya ciidda waxa weeyaan miyiga degan in ay salaada ciidda fidriga markay tukadaan jumcada ay ka dhacayso laakiin waxa looga baahanyahay in salaada dhuhr ay tukadaan dhuhr ay u tukanayaan laakiin jumci ba ka dhacayay jumcihi ee la iimaani ba ka dhacaya laakiin salaada faralka ee dhuhrkii ee maalmo la tukan jiray ayda waa laga doonayaa qolka saddexaad waa qolka waxa weeyaan ee daliilku ugu dhow ee xoog badan ee isaga wuxuu tilmaamaya waxa weeyaan qofka ee miyiga magaalada meesha doon ha joogay هدي وحويان سلادي عيدا وكغيب قاله جمعيه وكدعية جمعيه وحويان وكدعية لكن وحو اللي قد دونيا وحويان إنه سلادي ظهر وتكذو أيا اللي قد دونيا وحنا صدح دا قول وحويان وحيد ليشان يا وحويان لبا حديث أيا كويمي أيا أثات ربضان حديث كوضوح السوري سحابي اللي يقانو أرقم أرقم بسوري أبي داود يوحويان ابن ماجه أي حديث كصوص صاري وحيد لام يعني سحابي قاسي وحلي معاوية رضي الله عنه أي وحن ودي معاوية وحويان هذا النبي لكم عليه الصلاة والسلام وحويان مي مالين مي دعدي وقت النبي صلى الله عليه وسلم أي كل من جمعه يعيدي ديت وحير نعم ها وعد عدوي وقت النبي صلى الله عليه وسلم وحير صلى أول النهار ثم رخص فمن شاء أن يجمع فليجمع. ديت النبي عليه الصلاة والسلام لبدي وحوي صلاة دي عيد الفطر أي وحد تكذي أول النهار ما لين تبين لو يدي أي تكذي وعد عيد مرك صار لطه وحوي قدر روحين لول كي كسر قال وحوي نور قدر كي هذا مرك من رضا الله حسابين وحوي يلا بتنطق غوكله كذب أي النبي صلى الله عليه وسلم أي تكني أي ينتجي وتلامي كذب وحوي مرك صلاة لقى بحدين وحوي النبي عليه الصلاة والسلام qofka waxa weeyaan doonaya inuu jumciyi tukado isaga ayaa khayaar leh qofki doonaya inuu nala jumciyahay nala jumciyo qofka ay ku gaabsanay ciidul fidrigana waxa weeyaan way u farantay inuu sallallahu alayhi wasallam ayu tilmaamin
markaasi waa xadiidka koowaad. Xadiidka labaad waxa weeyaan abi hurayra ayaa soo wariyay radiyallahu canhu, isla abi daawuud baa soo saaray ibnu maaja, oo labada kitaab ee sunanta ka mid ayuu ku jiraa xadiidku. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad ijtamaca fii yowmikum haadaa ciidaan, maalintiinaana waxaa kulmay laba ciidood baa kulmay. Oo uula jeeday nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta wiigii ciiddiisa ee jumcaha iyo labada ciidood. Deetana wuxuu nabiga sallallahu calayhi wasalam qofka doonaya waxa weeyaa inuu jimciyo wuu jimcin karayaa, qofka doonaya inuu iska dhaafana wuu iska dhaafi karayaa. Laakiin nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waa innaa mujamicuun, laakiin inagu waynu jimcinna oo salaadii jimcahana waxa weeyaa waynu sugaynaa waynu tukanayna. Marka labada xadiis marka waxay tilmaamayaan in khayaar uu ku jiro qofka waxa weeyaan salaadii ciidulfitri ka qayb gala in jumcihii uu ka dhacayo bay labada xadiis tilmaamayaan. Laakiin waxa weeyaan xadiidka waxaa laga fahmayaa qofka salaadii ciidulfitrigii aan ka qayb galin ee muslimiinta aan la tukan waxa weeyaan isaga kamaysan dhicin jumcihii, oo isaga waa jumcihii waxay ku noqonaysaa sida maalmaha kale ee jumcada tukan ayaa la mid tahay, waa laga doonayaa. Waxaa kaloo aan baraarujin lahayn marka aqwaashaas laga yimaado waxa weeyaan imaamka waxa weeyaan isaga khudbada akhrinaya, isaga mar walba waa laga doonayaa inuu masaajidka yimaado oo ummaddii khudbadii uu ogo waxa weeyaan isaga waajibi ku tahay, mar weli waa laga doonayaa inuu xaadir ahaado. Waxa weeyaan waxaa laga khafiifiyo keliya waxa weeyaan waa dadkii kale weeyaan ee salaadii ciidda tukaday inay jumcada waxa weeyaan ay duhur ku bedeshaan ay duhur tukadaan. Qodobka saddexaad halkaas aynu kaga baxayna waxaynu u gudbeynaa qodobka afaraad oo ah mataa shuricat wamaa alxikmatu fiiha, ciidda waxa weeyaan goormaa la jideeyey, xikmada ku jirtana maxay tahay. ciidda waxa weeyaan inu tukan labada ciidood ee muslimiinta ay leeyihiin ciidulfitriga iyo ciidulaadxa waqtigii ugu horreeyay ee la tukada waxay ahayd sanadii koowaad ee hijriyada, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 markii maka uu joogay ee islaamka uu baahi waayey uu fidi waayo gaaladii quraysh waxa weeye islaamka ay cunaha ku dhegeen, nabiga sallallahu calayhi wasalaam waxaa waajib lagaga dhigay in magaalada madiina u safro oo u soo hijroodo. magaalada madiina waxa weeyaan isagoo 13 ayuu yimi, 10 ayuu magaalada madiina joogay. Marka sanadii koowaad ee nabiga sallallahu calayhi wasalaam sidaa u yimi ayaa la waajib yeelay ciidda ay u naqaano ciidulfitr iyo ciidul adxa, labada ciidood ee muslimiinta ay leeyihiin. Sabab baa jirtay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada madiina yimi wuxuu arkay reer madiina oo damaashaad iyo waxa weeyaan sameynaya. Deetana wuxuu nabiga sallallahu calayhi wasalaam muxuu yahay waxaan sameynaysaan, deetana waxay yiraahdeen waxa weeyaan waa laba maalmood oo aynu soo jireen u lahayn oo mar weliba aynu dabaaldegi jirnay. nabiga sallallahu calayhi wasalaam deetana wuu la hadlay, wuxuu yidhi qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa yowma aladxa wa yowma alfitri, alla wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan oo ah yowma aladxa wa yowma alfitri. ciidda loo yaqaana ciidul adxa iyo ciidul fitri ayuu idinku bedelay. marka way ka khayr badan yihiino waxaynu uga khayr badan yihin waxa weeyaan waa laba mowsim oo waxa weeyaan waaweyn ayay ciraaqa leeyihiin, oo ciidul adxa oo kale waxay daba taallaa waxa weeyaan xajkii weynaa ayay daba taallaa, oo tiirkii shanaad ee waxa weeyaan arkaanul khamsa ayay daba taallaa. ciidulfitriga wuxuu daba yaallaa soomka aynu ku jirnay iminka ayuu daba dhacayaa. marka waxa weeyaan waa laba maalmood marka waxa weeyaan oo laba mowsim oo khayr badan oo shanta tiir islaamka ka mid ah ee ah tiirka ramadaanka, tiirka saddexaad ee ramadaanka, iyo tiirka shanaad ee xajka ayay daba dhacayaan. marka waxay ka tarjumaysaa waxa weeyaan xadiidkan laga qaadanayaa labada maalmood inay leeyihiin muslimiinta markay noqoto ciid ahaan iyo farxad la farxo. waxaa alaala wixii ka soo haro dhan waxa weeyaan ciid lagu tilmaamo sharciga ciid uma yaqaano. waxa weeyaan labadaa maalmood waxaa soo raaci kara oo keliya waxa weeyaan waa ciidda wiiga weeyaan ee maalinta jimcada ah. saddexdaas ciidood unbuu islaamka ayuu leeyahay, labadaa caamiga ee sanadkiiba marina soo mara iyo middaa wiigii marna soo maraysa. waxaynu u gudbinaa waxa weeyaan xugun ahaan ciiddaasi sharciga muxuu ka qabaa, xugun ahaan xaggee bay gelaysaa. alaxkaamul khamsa, axkaamta shanta ah ee ah waajib, didkiisa xaraama, mubaax iyo makruuh, iyo sunna xaggee bay gelaysaa. madaahibtu waxa weeyaan waa isku khilaafeen. alimaamu shaafici raximahu llahu tacaala iyo waxa weeye alimaamu maalik raximahum llahu tacaala labadaa imaam waxay ku tageen waxa weeyaan annahaa sunna mu'akkada, inay tahay sunna mu'akkada oo ceeniyaha oo qof wal looga baahan yahay. halka waxa weeyaan xanaabiladu waxa weeyaan ay ku tageen waxa weeye annahaa fardu kifaaya, iyagu waxay yidhahaan waa fardu kifaaya waxa weeyaan waa fardu kifaayo oo muslimiinta waxa weeyaan qeybi ka mid a hadday la yimaadaan inta kale uu ka dhacaya.
xanafiyadu waxa weeyaan iyagu waxay yiraahdeen waa waajib weeyaan sida salaad oo kale salaada aynu tukan oo kale shanta ay la mid tahay deenna waxay yiraahdeen laga tegi kari maayo marka waxa weeyaan waana dee waxa weeye waxayna dilishanayaan waxa weeyaan nabi sallallahu calayhi wasallam kamuu tegi jirin waxa weeyaan labada maalmood ciida ciida waxa weeyaan la ciidayo salaadidaasi kamuu tegi jirin maadaama uusan ka tegi jirin sida salaada faralka u laasimi jiray halkaas ayay marka ayay xukunka ay culmada ku kala tageen qaarna ay sunna yiraahdeen qaarna ay yiraahdeen waxa weeyaan waa fardu kifaayi qaarna ay yiraahdeen waa waajib ayadoo xukunka waajibkan waxa weeyaan culimada waaweyn mucaasiriinta qaar ka mid ay xukunka waajibka ay rajixeen laakiin waxa weeyaan madhabka shaaficiga wuxuu tilmaamayaa inay sunna muakada tahay waxaynu u gudbinaa waxa weeyaan takbiiraadka takbiiraadka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan lala imaanayo maalmaha ciida ayaynu tilmaamaynaa takbiirta waxa weeyaan waxay ka bilaabanaysaa waxa weeyaan marka gobolka sida uu dhaco ayaa takbiirta lala imaanaya ilaa waxa weeyaan ciidulfidriga aynu ka hadlayna waxa weeyaan ilaa la salaada laga tukanayo inta u dhexayso dhan markuu gobolka sida u dhaco ilaa inta salaada laga baxay inta u dhexayso dhan waxa weeyaan takbiirta waa la qaadaya oo waxaa laga qaadayaa masaajida waxaa laga qaadayaa guryaha waxaa laga qaadayaa suuqa waxaa laga qaadayaa gawaarida dhexdeeda waxa ay ka soconaysaa tiifiyada meel weli waxaa la doonaya in farxad iyo damaashaad la doonaya in la muujiyo reer madiina waxa weeyaan markas ay ciidday soo gashay waxa weeyaan takbiirta waxa weeyaan qof weli halka uu jooga ayuu ka qaadi jiray deedna magaalada waxa weeyaan giriyam xoog badan iyo guux tiro badan bay magaalada ka bixi jiray waana shacaa'irta alle ka mid tahay alla wuxuu leeyay waman yucadim shacaa'ir allah fa innaha min taqwa alquluub qofka astaamaha guud ee islaamka muujinaya qofka weyneeya fa innaha min taqwa alquluub waxay ka ahaatay qalbiga cabsi ku jirta ay ka ahaatay bimacnaa qalbi waxa weye alla ka cabsi ku jiro waxa weeyaan alla ka cabsi qalbi uu ku jira ayaa waxa uu la imaan karayaa shacaa'irta islaamka inuu weyneeyo allana wuxuu leeyay walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum allah weyneeya calaa maa hadaakum liajli hidaayati iyaakum hanuunintuu idinku hanuuniyey waxa weeyaan bisha ramadaan inaad soontaan oo idin waafajiyey weyneeya walacallakum tashkuruun waxaana mudantihiin hidaayada uu idin siiyey awgeed inuu alla idin hanuuniyo jalla wacala marka takbiiraadkaas waxa weeyaan waxay isugu jiraan qaar sugan iyo qaar waxa weeyaan aan sugnayn takbiiraadka waxa weeyaan waxaa sugan siiqada ah allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar walilaahi alxamdu allaahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kahiira wa subxaana allaahi bukratan wa asiila siiqadaasi ayaa sugan siiqadaasi ayaa sugan waxaana siiqadaasi waxa weeyaan tilmaamaya xadiidka saxiixu tirmidi uu ku saaray sheekh albani min xadiidi cabdullaahi ibn cumar wuxuu leeyay mar inaga wada socona waxa weeyaan saxaabada ayaa saxaabi saxaabada ka mid ee siiqada iminkaanu sheegnay allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kahiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila ayuu qaaday deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay deetana wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuma ninka siiqadaasi qaadayey deetana saxaabada nin ka mid ninkii qaaday wuxuu yihi waa aniga rasuulka ilaahi rasuulka ilaahi wuxuu yihi aad bii cajabisa buu yihi siiqadaasi aad la timi waxa weeyaan samada ayaa loo furay deetna saxaabigii cabdullahi ibn cumar ee xadiidka waranaya wuxuu yihi maalinta wixii ka dambeeyey kama baan tagin buu yihi waan laasimi jiray siiqooyinka marka kale tirada badan leh waxa weeyaan la yimaado waxa weeyaan iyadan waa iska banaan tahay masalada waa masalo waasica sheekh imaamu shaafici raxima allahu tacala kitaabkiisa al-um markuu ka hadlayay baabul ciidayn wuxuu tilmaamay waxa weeyaan wuxuu yidhi sida sunnada waxa weeyaan waa taa hore aynu sheegnay laakiin qof wixii ziyaadahi ee ducooyina ee tusinaya waxa weeyaan tahliil iyo takbiir tusinaya wuxuu yidhi faxasanun way wanaagsan tahay waxa weeyaan qof weli waxa weye salafkan waxa weye iskuma ceebayn jirin oo qof weli waxa weye wixii uu arkay waxa weeyaan takbiir waxa weye wixii la mid ah ayuu la imaan jiray wuxuuna markuu imaamku waxa weeyaan tilmaamayay ziyaadaadkaasi wuxuu u daliishanayay waxa weeyaan safay maruu nebi sal lay slam markuu marayay ducooyinkaasi wuu akhriyey maadaama uu akhriyey ay tahay shacaa'irta alle safay maru ay ka mid tahay ciidina halkaas uga qiyaas qaatay waxa weye in lala imaanayo marka qodobkaas lixaad ayaan kusoo xiraynaa siiqooyinkaasi waxa weeyaan tasugan iyo inta kale waxa weeyaan ee lagu daray wanaagsan lala imaan kara dhammaantood baynu carabka maranaynaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allah wallahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd allahu akbar kabiira
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده كلمة دين إن شاء الله تعالى إناسا كسو كوبينا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.